بيشا وجاجين او عيدن معوسلي يكوسو بندكتي دقمدا جويل او قبل كهيران ايا وحا اي عيدن كاسكوريج سيتليها قيبتا تضوي اللباتانات اي ملتريغا صوماليا سي او قيب قاتان دقال كلوغل جراء الشباب حوغيقا معوسلي ذا بيشا وجاجين اي بلوين تمدولود وحا وريجيح اللبان محمود احمد ابو كاتي او احمد ربار لما انك كومة تلبيشا سي يسيدو كالي اي وهليان وزيركا الرماها قدا هرشبالي يسراكيل عيدن xilliban abukaata iyo saraakiisha militaryga iyo booliska ee gobolka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidanka macawisleyda u jeejeen ay kaalin ka qaadan doonaan dagaalka xoreynta ah iyagoo wax garadka siyaasiyiinta iyo bulshada beeshaas uga mahadceliyay abaabulka ciidankooda deegaanka inaad ka qayb qaadataan sida dagaalada ka socda maxaas iyo boqokori iyo galguduud iyo shabeelada dhexe siday u dagaalamayaan inaad u dagaalantaan ayaan ma taqaanaa inaan rajaynaya عد صوم وجسان عدين كوعه عبيه دجالك وعن الكربنا ماشي عد جسان هنا عنا كذا لسان وأغنى هاي أنا جو كوه الله هيا مجا سراكيش مع وسليدة دقمة الجويل قبل كهيرين نوحان حلبانكا سراكيش بسيط قريبة ذاك اللي دوين دو نقول بام مسب كوكجوجو aanu sheegaynaa inaan diyaar u nahay halganka iyo dib u xoreynta dalka uu ku jiro aan haday tahay gobolada kale haday tahay gobolka naga guud ahaan dalka oo dhan meel kasto ay joogan qawaarijintu inaan uga daba galnay insha Allah ta'ala ilaahayna waan u buulin Soomaaliya noolaat Soomaaliya haysraa xaflad weyn oo ciidan lagu soo bandhigay loogu talagalay dagaalka inay qayb ka noqdaan tali ku soo dhawaaw xil baadina waa maasantahay saraakiisha iyo nabadoonada iyo xilibaanada dhaqanka kala soo shaqeeyayna maad wax ka gaarto adigana waxa leeyahay waajibkii lagu doortay qaybti kowaad ka shaqeysa la dhimaaya waa qaybti kowaad xilibaan kasta deegaanka laga doorto haduu yimaado oo cadaw go la dagaalo oo dalka dhiso dalkaana dawladdu noqolahay marka abukaato waxa leeyahay number 1 tahay xilbanaadi kala reer awoona sidoo kale laga rabaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan dadkeena muhiimka ah aan u arno inaan ka horeyno guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan meel allaale meesha uga dhumanayaan waxay diyaar u yihiin dadka aan ku matalo baarlamaanka ee dadkeega halkan fadhiya inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socota inay ma arta ismuujiyaan meesha ay galaan runtii waa la yaqaan dad geesiyaal oo waayo waxaan rajaynayaa guulo degdeg ah inay ka keenin doonaan wareejinta macawisleyda u jeenjeen iyo soo bandhigista xuduudooda ciidan ayaa imaanaysa xilli ay dhawaan dawladdu shaacisay in wajiga labaad ee howlgalada xoreynta ay uga faa'iideysan doonto ciidanka beelaha oo iyagu kaalin weyn ku lahaa wajigi koobaad oo Al-Shabaab deegaano badan looga saaray maxamed soo feysane shabeelle tv muqdisho